awdiyan ku soo dhawaada sida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay axmed madoobe oo fadeexiyey madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay inuu madaxweyne farmaajo usoo bandhigay $20 million oo dollarka mareykanka kuna sheegay axmed madoobe iskaga tag xilka ee wareeji maamulka jubbaland axmed madoobe ayaa yiri lacagtaas ha isiinina miiska wada hadalka soo fadhiiso fadeexadii ugu weyneed ayuu maanta khudbad ka jeediyey golihiisa baarlamaanka ee labaad ee la furiyo khudbada iyo khudbo kale ayaa maqlaysaan daawada nala joog oo subscribe sar axmed madoobe oo shaaca ka qaaday yabooha lacag ah oo ay usoo bandhigtay dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo sheegayna in afka leegu cubo lacagtaasi kadibna aan iskaga hayaaman reer jubbaland ayuu yiri madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo khudbad ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa weeraray dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo axmed madoobe ayaa sheegay in madaxda dowladda ay meesha ka saareen hanaankii sharciga ahaa ee lagu soo dhisay dowladnimadii soomaaliya sida uu hadalka u dhigay sidoo kale axmed madoobe ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay lacag u ballanqaaday si uu uga tanaasulo xilkiisa jubbaland ee magaalada kismaayo waxaa maanta sharaf ii ah uu yiri aniga inaan reer jubbaland een dhaafsiisan ayuu yiri ama aan ku beddelanin $20 million oo afka laygu shubo mana jiro yiri macno aan ka gorgortami karo ayuu yiri xilli uu furayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka jubbaland axmed madoobe waa madaxweynaha jubbaland ee aan dowladda federaalka soomaaliya aqoonsanin ayaa sheegay in dowladda uu soo adeegsatay shakhsiyaad isaga ugu goodiyey in ay dili doonaan haddii uusan ogolaan dalabka lacageed jubbaland culayska ugu badan aniga ayuu igu dhacayaa waxay gaartay oyou yiri in la dhaho lacag qaado oo meesha isaga tag wiilasha isiinayana amarkaasi waxay ahaayeen wiilal aad u yaryar oo aan dowladnimada waxba ka aqoonin waxaa intaasi ii dheer hanjabaado iyo in la yidhaahdo waan ku dilaynaa iyadoo la kaashanaya dowladda hoose ayuu raaciyay axmed madoobe isaga oo daaha ka roga jawaabta uu ka bixiyey lacagta madaxweynaha ayaa dibaaxay inuu miiska saaray wadahadal iyo in lagu qaybsado awoodda sida uu xeerinayo dastuurka qabyada ah ee dalka soomaaliya u yaala wuxuu yidhi waxaan ku yidhi dowladda federaalka iyo cidda ay sii diraysaba ama soo diraysa war aan isku imaano oo aynu wada fadhiisano dastuurka inaga dhexeeya iyo buugga yar aynu ka heshiino qof kasta xuquuqda uu dastuurka siinayo ha qaato haddii qofka uu intaa diido xaggee la geynayaa ayuu yidhi haddii dastuurkii la karaameyn waayo haddii dowladnimadii la waxyeeleeyo ayuu yidhi war habeen lagu wada hadlay ma soconayo kaasoo cad ayuu yidhi kaasoo cad baan taaganahay ayuu sii raaciyey axmed madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa ugu baaqay dalalka turkiga iyo qatar inay joojiyaan dhaqaalaha iyo tababarada ay siinayaan ciidamada soomaaliya dowladda turkiga waxaa oran lahaa joojiya ciidanka aad tababaraysaan ma jirto dowlad wax lagu aamini karo qadar wuxuu yidhi qadarne ama dowladda qatar waxa aan leeyahay joojiya sanuudda aad bixinaysaan etoobiya waxa aan leeyahay joojiya saraakiishiina faragelinaysa arrimaha jubbaland ayuu yidhi axmed madoobe isagoo ka hadlay arrimaha doorashooyinka waxa uu sheegay in aysan ka dhici karin dalka doorasho qofiicoda islamarkaasina ee iska caddahay in madaxweyne farmaajo uu ku shubanayo maamulka jubbaland ayaa khilaaf xoog leh waxa uu kala dhexeeyaa dowladda federaalka soomaaliya iyadoo khilaafkaasina sababay in ay dagaalamaan ciidamada xadka kala qaybiya soomaaliya kenya islamarkaasina fooddi isa saaraan si kastaba haatee axmed madoobe ayaa fadeexadaasi soo saaray islamarkaasina sheegay in $20 million oo dollarka mareykanka laaluush ahaan laysiinayay islamarkaasina aan ka diiday dhinaca kale madaxweyne axmed qoorqoor oo amar ku bixiyey in si deg deg ah loo fuliyo arrimaha soo socdo dowlad goboleedka galmudug ayaa dib u dhis ku bilowday xarunta inji ee magaalada dhuusamareeb islamarkaasina weerar lagu qaaday horaantii maalmo ka hor islamarkaasina dhuusamareeb lagu soo qabqabtay gurigaasi oo aada u burburay madaxweyne ku-xigeenka ee galmudug mudane cali daahir ciid ayaa maanta booqday xarunta inji islamarkaasina waxa uu indho indheeyey sida ay shaqadu u socotay islamarkaasina iyo burburkii xoogganaa ee rasaastii laysku adeegsanayay ee ku burburisay xarunta ayaa xafiis u noqon doona madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale waxa uu meel gaar ah ugu sii shaqayn doonaa golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug ayaa la yidhi madaxda galmudug ayaa dadaal badan ku bixinaysa dib u howlgelinta hay-adaha dowliga ah ee galmudug si loo dardargeliyo adeega bulshada ayaa la yidhi si kastaba haatee galmudug ayaa iminka loo arkaa oo keliya caqabada ku taagan inay tahay madaxweyne xaaf wararka qaar ayaa sheegaya in loo diyaarinaya ciidamadii harmacadka ahaa inay gaalkacyo kasoo qabtaan
ciidamadii uu wato ninka lagu magacaabo madaxweyne axmed ducaale geelle xaafa. dhinaca kale, fayruska oo laga helay gobolka soomaalida ay ku badan tahay ee waddankaasi minnesota, kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus ayaa laga helay gobolka soomaaliya ee ku badan tahay ee minnesota dalka maraykanka, sida howlwadeennada caafimaadka ay u sheegeen warbaahinta dalkaasi. waxaa jiro hal kiis oo la xaqiijiyey in ah cudurka coronavirus covid 19 ee gobolka minnesota, waxaa sidaasi yiri sargal ka tirsan waaxda caafimaadka ee dalkaasi. qofka kiiska laga helay waa nin waayeel ah oo weyn oo degan degmada Ramsey, ayaa la yiri. bukaanka ayaa la sheegay inuu kali lagu haayo guriga uuna soo kabanayo caafimaadkiisa. waaxeedka caafimaadka ee minnesota ay sheegeen inay weli sugayaan xaqiijinta CDC-da, laakiin saraakiisha caafimaadka ay tixgelinayaan natiijada kasoo baxda baaritaanka. si kastaba ahaatee, xanuunkani ayaa adduunka ku faafay, isla markaasina waxaa la leeyahay dalalka Afrika ayuu qaarkood soo gaaray. halkaa naga daawanaysaa waa calan sida media, fadlan nala joog oo subscribe saar oo gambeelka furo. dhinaca kale, sawiro ama madaxweyne dani ayaa waxa uu qaabilay cabdiweli, kaas oo lagu soo dhaweeyey madaxtooyada Puntland. waxaa maanta magaalada Garoway ee caasimadda maamulka Puntland sanad kadib doorasho loogu guuleystay dib ugu soo laabtay madaxweynihii maamulkii hore ee Puntland, mudane cabdiweli maxamed cali gaas. garoonka diyaaradaha magaalada Garoway waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Puntland, lagu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Puntland maamulkaasi. waxgaradka sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada cabdiweli gaas ayaa markii dambe loo gudbiyey madaxtooyada maamulka Puntland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Dani iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare. madaxweynihii hore ee Puntland cabdiweli gaas ayaa mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa la filayaa inay ka qeyb galaan shirka looga hadlayo aayaha Puntland oo dhowaan ka dhacayo magaalada Garoway ee maamulkaasi Puntland. dhinaca kale, warar iminka soo dhacay ayaa sheegaya in Jubbaland ay xukun dilaa ku riday maanta nin askari ah oo horey wax u dilay. wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi lagu riday xukun dil ah askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo maalintii Khamiistii dil geystay. maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday dable Bile Khaliif Xuseen oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad, kaas oo 5-3-2020 askari kale ka tirsan ciidanka xoogga dalka ku dilay xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Aadan Dhicis Axmed, ayaa yiri garsooraha maxkamadda ciidanka dowladda goboleedka Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed. ayaa ku dhawaaqay xukun dil ah oo dil oo lagu fuliyay dablahaasi. si kastaba ahaatee, Jubbaland ayaa ah markii ugu horreysay oo si degdeg ah ay askari xukun dil ah ugu rogto. xiisadda Jubbaland ayaa cidkiis ku shareertay wararka iyo warar kale ayaa inoo soo socda. dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa isku hanjabaya, isla markaasina xaggii waa la wada joogaa oo waxaa wada diyaarsan qoryo, isla markaasina iska soo wada horjeedo. sidoo kale, beesha caalamka ayaa warbixino kala soo saaraysa, isla markaasina ku eedeynaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya inay wadahadal ku dhameeyaan xiisadda taagan, isla markaasina halkaasi heshiis lagu soo tabaqo. Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa sheegay jab weyn ayaan gaarsiinay cadowgii Soomaaliya ee nagu soo duulay 1977-kii, ayuu sheegay in halkaasi aan ku xasuuqnay, ayuu yiri. ciidamadii Soomaaliya ay soo duulay inay isku dayaan inay Itoobiya qabsadaan. si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo saaxiib aad u dhow la ah Farmaajo ayaa iminka wuxuu u dabaaldegay xasuuqii 77-kii ka dhacay. si kastaba ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta aad u kacsan, isla markaasina siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay. Itoobiya ayaa shalay xustay guushii ay ciidanka oo gacan ka helayeen dalal kale oo gaareen Soomaaliya dagaalkii 1977-dii dhex maray, ayaa waxay u dabaaldegeen islamarkaasina sheegeen inay halkaasi guul ay ka gaareen. ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo saaray qoraal ku aadan guushan oo dalka Itoobiya looga yaqaano guusha Karamada, ayaa sheegay in Soomaaliya ay kusoo qaldantay Itoobiya, islamarkaasi halkaasi jab xoogan aan gaarsiin, ayuu yiri. si la mid ah wuxuu yidhi si la mid ah quwadihii shisheeye ee horey u qabsaday Itoobiya Maxamed Siyaad Barre waxa uu sameeyey qalad aad u weyn markii uu u qaatay inay ahayd waqtigii uu habboonaa ee uu qabsan lahaa Itoobiya. waxa uu mooday inuu naga adkaan karo ee dalkeena uu tabar daran yahay. waxa uu isku dhufsaday oo yiri xisaab qaldan wuxuuna nagu soo duulay, ayuu yiri Abiy Axmed oo halkaasi qoraal soo saaray.
waxa uu awood u yeeshay inuu qabsado dhul ballaaran oo dalkeena ka mid ah isaga oo aan la kulmin oo yiri iska caabin. Hase yeeshee, dadka Itoobiya ayaa muujiyey waxa uu awoodaan marka ay sare kacaan, ayuu yiri. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay iyaga oo aan tababar fiican haysanin ka adkaadeen Soomaaliya, ayuu yiri. Kornel Mangiska Xaylamaryan ayaa isku keenay oo yiri shacab la siiyey tababar degdeg ah oo awood u yeeshay inay jab weyn u gaarsiiyaan ciidamadii Soomaaliya ee naga qabsaday, ayuu yiri, islamarkaasina dhegtay dhiigga u dareen. Markasta oo aan liidano waxaan xasuusanaa cadowgii dibadda, markaan xoogannahayna waanala xushmeeya, ayuu yiri. Waxaan hambalyo iyo sharaf iyo maamuusba halkan ugu jeedinayaa, ayuu yiri. Ciidamadii Kuuba iyo Yemen ee Itoobiya iyaga oo ka garab dagaalamaya naftooda qaaliga ah u huray difaaca Itoobiya, geesiyada Itoobiya oo naftooda u huray difaaca dalkooda, ayuu yiri. Sida oo kale, hadalka Abiy Axmed ayaa imaanaya xilli ay isugu dhow yihiin iminka madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo rumaysan in Abiy Axmed uu gacan ka geysan karo in Soomaaliya ay kusoo noqon karto dalka 30 sano ka hor xilligay ahayd. Si kastaba ahaatee, siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa iminka waxaa la aaminsan yahay filla Soomaaliya inay aada ugu dhowdahay Abiy Axmed. Abiy Axmedna maanta hadalladaasi ayaa kasoo yeeray asigoona ku ammaanay saraakiishii halkaasi ku dhintay xasuuqii ay Soomaaliya saraakiishooda u geeyeen halkaasina baroordiiqda ka qayb galay.